waa sidee xaaladii deegaanadii shalay khawaarijtu ay soo galeen ee dagaalka ba'ani ka dhacay duqeymo xalay ilaa saakay waa berigii khawaarijta ku socday oo markaasi iyadana xogo dheeraad ah ay ka soo kordheen iyo guud ahaan ruqaansigii khawaarijtu ay soo sameeyeen ee gobolka Hiiraan ayaan doonaynaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobno ee soo dhawaada. maalmihii la soo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday guluf xoogan oo ka dhan ah khawaarijta ku sugan qaybo badan oo dalka ka mid ah gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa awaamir lagu siiyay in goob kasta oo ay joogaan ay u diyaar garoobaan howlgal kama dambays ah oo looga cirib tirayo kooxda khawaarijta ah ee dalka ku sugan kadib markii qaar ka mid ah dowladaha taageera howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay sheegeen in ay taageeradoodii la laabanayaan. khawaarijta oo iyaguna warkaasi ka dheregsan ayaa goob kasta oo ay joogaan waxa ay ka bilaabeen rafasho iyo inay iyaguna ay sameeyaan weeraro ay uga hortagayaan in iyaga la soo weeraro. gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolada qaybo badan oo ka mid ah ay khawaarijtu ku sugan tahay ayay shalay dhaqaaq ka muujiyeen iyagoo doonayay in ay deegaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macwiisleyda saldhig u ah sida deegaanka Teedaan ay weeraro ku qaadaan. deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayay khawaarijtu laba jiho uga soo dhaqaaqday. waa jihada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Goobo halka oo ay fariisin khawaarijtu ku lahaayeen ay ka soo dhaqaaqeen. sidoo kalena deegaanka Waabweyn ee isaguna hoostaga degmada Maxaas dhankiisa ayay ka soo dhaqaaqeen oo ay doonayeen in ay markaasi labada jihaba ka soo galaan. hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xogta dhaqdhaqaaqa khawaarijta si weyn uga warhayo ayaa ka hortagay dhagartoodii. khawaarijtii ka soo juushay dhanka Waabweyn waxaa loo fariistay ama looga hortagay deegaanka loo yaqaano Sulay halka oo dagaal baan uu ka dhacay khawaarijtiina dib loo raacdeeyay oo lagu jibiyay. khawaarijtii ka soo dhaqaaqday deegaanka Goobo oo iyagu ka war helay jabka ku dhacay dhigoodii ka soo dhaqaaqay Waabweyn ayaa iyagu markaasi deegaanka Goobo wax badan aan ka fogaanin waxayna ku hakadeen oo ay fariisimo cusub ka sameysteen deegaan loo yaqaano Lixle oo aan sida uga fogeyn deegaanka Goobo. halka oo qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyduba ay iyaguna hor fariisteen oo ay halkaasi ku joojiyeen. waxa xigay xalay fiidkii duqeyn ku bilaabatay khawaarijtii deegaankaasi soo gashay iyo sidoo kale gaadiidkii u adeegayay iyo gaadiid dagaal oo maalmo ka hor ay soo geliyeen degmada Maxaasba. duqeynta oo xalay ilaa waa berigii soo gaartay ayaa saakay warbixinada laga helaya waxay sheegayaan in jab weyn halka khawaarijta uu ka gaaray guud ahaan la baabiiyay gaadiidkii iyo wixii ay markaasi ku soo duulaan tageen. qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan iyo kuwa deegaanka oo isla falgalaya oo aan xiriir la sameynay ayaa ay xaqiijiyay in si buuxda deegaanka Sulay ee shalay lagu dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay gacanta ku hayaan. kuwa Lixle deegaanka Lixle soo galay ee Goobo aan u dheerayna ay hadda kaabiga ku hayaan oo ay ugaarsanayaan iyagoo markaasi baktigooda iyo dhaawacyadii daldalid ku wada oo doonaya in ay dib u gurasho sameeyaan. halka ciidanka macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan iyagu ay ugaarsi ugu jiraan in ay ugaarsadaan kooxda khawaarijta ah ee nafla caariga ah ee jabku ka soo gaaray duqeymihii saakay ilaa iyo xalay ku socday. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan cir iyo dhul iyo sidoo kale sirdoonka oo saacidaad weyn ka siinaya dhanka xogaha ayaa khawaarijta jab weyn waxa loogu geystay dhammaan goobihii la isku farasaaray. gobolka Hiiraan kaliya ma aha goobaha ay argagixisadu dhaqdhaqaaqa ka sameysay ee sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabul ku jiraan. iyaguna waxay u tahay dhaqdhaqaaqoodii ugu dambeeyay oo ay markaasi doonayaan in ay ku sii ruux dheereystaan. halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuba ay markan howlgalkan la qaadi doono ay tahay kii ugu dambeeyay
oo khawaarij looga saari lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliyeed. wixii ku soo kordha macwisleyda iyo xoogga dalka ee ugaarsanaya khawaarijta iyo khawaarijta oo iyaguna rafashadii ugu dambeeyayba ku jira halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah uu daliyo.